وسيركي هوري بيها سوماليلان حسين أحمد عبد الله وتلفيش كايستار ورئيسي كسية هركيسا أيا وغهرين ورئيسي كيساسي كغالي سيدا وحطا واركو حالة قودة تلكو مرايو تلكو مانتا حالة بدن باكتيرا تو هوريسا وعبار بحسن وددكي ودسنتي إلهي وحن كبري عبارتا أيضا إن لغتو القادو inu roob raxmad leh oo aan dadkii dunida wax xayeelin ilaahay noo shubo tagowdahaana ta kale xaaladda maanta wajigeedu ma fiicna way idinaan aragteen wixii dhacay iyadaa ka marxaantiya oo cid maanta oranaysa xaaladdu waa sidaa sidaas ma jirto laakiin ishiina macallina dadku way arkeen baarlamaanka wixii ka dhacay حسين أحمد عبد الله سيدو كلا وحاو حكومة سومالي لان كويدي إنه كقابسة إنه وحكا قبطو قبلة باريغة سومالي لان قبلة باريغو وهاد إيه چير انتي سومالي لان أي شرتي ويكدن بيين قبلة كلا وحا يهلانا وح فراكو ترسي او قابن او يربي حاين أنو مدو لبي لباتن بلودا أيان وزيرها بيهان شوغي wixii loo qaban karaayay inta aan joogo waa loo qabtay imika qudhadoodu wax waa socdaan hase yeeshee meel hore loo dayacay oo baahi weyn ka jirto ayaa goboladii bariga yihiin marka waxaan oran lahaa dawladdu waxaan ku oran lahaa goboladii bariga wax la gaaray xilligii loo gurman lahaa oo loo oran lahaa 22 sano ama 25 sano ayaa dib u dhacsanaayeen goboladii bariga hal lagu soo gaarsiiyo goboladii inteeda kale Xuseen Axmed Cabdulle waxa uu sidoo kale ka hadlay xilka qaadista inta badan madaxweyne Siraayo ku sameeyo wasiiradiisa waxaan u dhaliilay qaabka xilka qaadistaasi anigu markii aan wasiirka ahaa guluhu wuxuu ahaa 64 maantana wax lagu leeyahay ilaa 70 waa jeexay marba reshuffle baa soo baxa reshuffle-ka yimaada wax loogu talagalay ama waxay ahayd inuu wax bedelo reshuffle-ka had iyo jeer waxa seeftu ku dhacdaa wasiirada ka soo jeeda daafaha Soomaaliland oo markii horeba ay wasiirada ahaayeenna aan positions waaweyn gacanta ku haynin wax kaloo nasiib darraa in wasiirka reshuffle kasta oo dhaca wax ku jira wasiir ama laba wasiir ama saddex wasiir oo gobollada daafaha Soomaaliland ka soo jeeda waxaan taa sii raacdaa marka wasiirka banaanka la dhigo maalintaasa xadhiga loo gooyaa marka meelaha wasiirada kale ee beesha dhexe ka soo jeeda marka shaqada laga qaado shaqo xilkuna waa meerto madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu wasiirku garan waayeba shaqada ka saara laakiin miyaan cadaalad darro ahayn marka laba wasiir oo midna daafaha ka yimi midna beesha dhexe ka yimi midna mushaharkiisii iyo gunadiisii iyo gaadhigiisii loo daayo ka kalena la yiraahdo suuqa ku dhaqaaq taas cadaalad maaha wuxuu bay sii fogeysaa taasuna waa mid jirta oo araa idin cadaynaya marka maadiga ku dhacdo kale mise cadayn kalaad haysa aniga igu dhacday rag badan bay ku dhacday wax dhacda marka nin wasiira xilka laga qaadin la yiraahdo xil suge oo mushaharkiisu wixii sii qaso wax jira wasiiro aan la oranin habarta ayay tahay ee suuqa lagu sii daayo waana cadaalad darro maanta inagu kaliftay inaan idhaahdo geesta kale xuseen axmed cabdulle waxa uu ka hadlay sixir bararka dalka ka taagan waxaanu si gaar a ula hadlay madaxweyne Siraayo markuu horeysa aafadan sixir bararka ah waa wax dunida oo dhan ka dhaca waa sidii duray la kala qaado haddaba marka aad ogaato in sixir bararku hayo wax weeyaan sixir bararkaas dowladda ayaa abuurta oo maxay ku abuurtaa waa lacag fara badan oo soo gashay oo weyday wixii lagu qaadan lahaa ama lagu iibsan lahaa dhaqaale ahaan markaad ka fikirto ama aad eegto
تقالاهان وحا فريسية سعركا وحا اللي يدهدو demand and supply ووحي اللو بحنا يوحي لسو ساراهي وحا كلو اجرتا مركا دقالوه هالكاسي كاتاقو اسعر برركوي بادو دلو ما يرو بارلمان عامين قلو وزيراء او تدوات كدو دلو ما يرو مدحوينها اوار احترامو هايو او حشمدو هايو او دقالا هايقانا او جامعاده او هرية برايك جامعاده انجريس كا صوب بحاي او دقالا صوب برتاي وحايا هايد مركي سعر برركا او عقاها قوستاي انو او يردو وزير ديسا شغالة وزير ديسا نقالة وحكاية غانا باقي قد حي وصوه كسعر كفريسية لكن مركا وو ياري قولو وزير راه والله بايو تدوات لما تدوات كدو ومركا قو آمو قعانتو تاقي قو آمدا اي امردو وحبي يالاني وحمفسحان باتري كوسار محمود تلفيشك عالمي غاستار حرقيسا.